marti sharafta kale xildhibaanada iyo qof walba oo salaanta ka qaadanaya meesha salaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh salaanka bacdi waxaan farxad weyn noo ahay inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka kan fadhiga labaad ee golaha shacabiga qaranka oo aan uga mahadcelinayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha inay nagu marti qaadaan keliya waxaan u limidna waxay ahayd waan isla qaadaa soomaalida bannaanka iska xamaataa marka hadda suuqa la joogo qoladii afka iskula jira waxbaa taagtaagan erayaha soo baxay wejigoodaan arkayay farahoodaan arkayay inaan idin tusno inaan midnimo iyo wada shaqayn iyo dowladnimo iyo soomaalinimo u socono waxaan u malayn munaasabadan hadalkeeda madaxweynaha iskale warbadnida kale looma baahna inta kalena cabdiwaligaas baa war badan sii sheegay hal eray baa nanu ku dardaarmaya golaha shacabiga qaranka waa astaanta qaran waa sharafta qaranku leeyahay waa muraayadda shacabka laga fiirinayo waxaad matashaani waa shacabka sistamkan federaalka idinkaa matalaya waxaan idinka sugaynaa inaad dhammaystirtaan shuruucda waddanku u baahan yahay ee ka dhiman oo aad ku mashquushaan bal sida aan beri ku gaari lahayn hal cod iyo hal qof iyo doorasho fura waddankaan inay ka dhacdo waxaan rabnaa inaad ogaataan golaha fulintu shaqada maanta inay u taallahay kala guuris amni waa boqolkiiba boqol brioritygeeda sababtoo muddada hadda fulintan ay dhisan tahay waxaa laga rabaa ciidamada amisom inay waddanka ka baxaan ciidan soomaaliyeed la dhiso brioritiga ay leeyihiin waa mas-uuliyadda amniga iyo la wareegista amniga iyo dhismihii ciidan soomaaliyeed iyo waddankoo gacantooda soo gala hal xaala hadday jirto marka hadday dowladdii mashquul ku tahay labadii xildhibaan ee meel tegay batalo maxay isu sheegayaan maxaa ka soo socda mooshin baa la sheegaya dareen baa jira aan isdifaacan iyo aan weerar galo shaqada afarta san hadday ku dhamaata ka warrama soonkaan maa golaha wasiirada xanoolaha iyo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ha u shaqeeyeen shaqada laga rabo oo ayna fiirinaynin waxba idinka daba iman doona baarlamaanka muxuu soo wadaa waxaan oo iyagu isxisaabinayaan qofku markuu isagu tuulka la yimaado markaas xisaabta kusoo gelaysaa si xora oo horaha u fakareen oo shaqadooda ha qabsadeen golaha xildhibaanadu yayna noqonin markii xildhibaan la sheegay talo mamooshin buu soo wadaa iyo muxuu noqonayaa ha ka fakareen maxaa inoo dhiman sharciga qabyadaa muxuu yahay dastuurka xaggee wax ka harsan yihiin ha ku fakareen middaase iyaguna yana taran iyo cabsi gelinin golihii fulinta oo waxayna tahay shaqo badan baa inoo taalleen aan waxoogaa ka hor socono middaasaan aada ugu tali lahaa labada goloba inay shaqada qabtaan madaxweynaha waxaa laga sugaya isaguna inuu shuruucdu guud ilaaliyo waxaa soo hadhay dowlad goboleedyada dowlad goboleedyadu horta sistamka federaalka soomaali way qaadatay maanta ona madaxweynuhu waa federaal baarlamaan federaal baa tii kuwa istaydiyaajilo dowlad goboleedyaa ciddii wax dhaliili iyo cidda rabto noocay noqonaysa iyo waxaan muxuu ku shaqayn iyo federaalku waa noocay annagu idinkaan idinka sugeyno iyo nooca hortaan aan nagu xootaana tiraadaan waa madaxweyneyaal kale dowladay wataan dowladdu ma aqoonsana waa kuwa yaroro waaweyn iyagaa sidaan waxaasa shaqada idiin taale shaqadaa leedihiin intaad garan weydaan annaga farahaa nagu soo taagtaagina raalli aado haddaad idinku tallaabada xumo ku bilowdaan kuwa goboladuna way bilaabayaan mid kalena waan idinku daraya xaaf shalay wuxuu ahaa baarlamaan xubin buu ka ahaa cabdiweligaas dowladda dhexo prime minister ka ahaa nin waliba goboladana uu tegi halkana uu imanaya haddaan maanta idhaa taan jooga aanu halgabo oo iyada waxaan ahayn gushiya gash male oo kuwa kale ee berina aan halka kusoo noqda anu hadda meelo soo istaajiyey haddowse aanu culayska ima fuulayo qof aloo waxaad ku xisabtaan haddaad federaal tahay inaad madaxweyne goboleed noqonayso haddaad hadda tan joogteen inaad state ku noqonayso haddaad taa joogteen inaad centralka imanayso qof walibaa ku xisaabto hadda xildhibaano waxaa jira halkaan fadhiyo aniga booska iga sugaya oona jube shaacir baa ka mida oo hadda ka hadlayo ni waliba uleeyahay booska haddii hadda aad buuqa sii wadaan
أو وحصو بنا كبي ولا هذا بحاجة يبي مريسا وحيلتهاي بدو كبارلمان كي حدوانا وحاكش لنا شغل أوتالي الدستور يعني لما يشتران وشروع اللي يبعان يعني لما يشتران ولا الشعب ولا الغلان حرق لقى مدود وصيش الحيوة دولة ولا وزيرة يكاب بنيت كان وصيح وقت أي كوفة كيري كران وحكو قبان كران حتى مشروع عوية الله يتيف كران كران ما أنت سلاح لك الصومالي ضاي حوالي برايم منستر كان حتى والحيوانو متكال عاك يا ربولي وزيرة كوة كان عالو قبدلو حضانا متكال عالك يا ربولي كان عالو قبدلو ولا وزيرة وعنور الله وعطاقه وواصدقه شاني يصود المسكدي حل ما نظم الله بقول يتضاعف يكون تاني عفوا ما كنا نسكت على مزنا غرية صدق بقول يزيادة ما هو ذكر كان عن قلنا وزير لا والله ما أنت عداد بري هذا ليس لكن ما أنت عداد خصته عندك كلام بس كسر بري وخصي يا الله سلام عليكم